xilli dhowaan dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka kumilgaarka ah midowga Afrika ee AMISOM ay yeesheen shir socday muddo 2 toddobaad ah ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya faahfaahin ka bixiyay sida ay u maareyn doonaan xilliga kala guurka ah ee la doonayo in ciidamada midowga Afrika dalka ay kaga baxaan halka kuwa kale ee Soomaaliyeedna la rabo in ay la wareegaan ammaanka guud ee dalka. Agaasimaha wasaaradda kaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Samatar ayaa tibaaxay in AMISOM iyo dowladda ay ku wada heshiiyeen qorshaha kala guurka ee lagu saarayo ciidamada midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya ka howlgala oo xilligan loogu yeero howlgalka kumilgaarka ee midowga Afrika. Dhinaca kale, agaasimaha ayaa tilmaamay in ay jiraan duruufo kala duwan oo haysatay guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, waxaana ciidanka uu kula dardaarmay in ay dulqaataan. Marka hadalka kuma sii dheereynayo, waxaan rabaa bas inaan idin dhaho niyaddiinna caloolfiyow ku jooga, maxaa yeelay xaalkiina wax badan buu iska bedelaya. Waan u jeednaa duruufaha ku joogtaan. Annaga naftigeenna duruufo aad u foolxun oo adag baanu ku shaqaynaa, laakiin kama quusanayna dalka iyaga. Insha allah ciidanka badda aan arki doonaa siduu yiri taliyaha ciidanka badda iyo taliye ku-xigeenada taliye Shiine Cabdi Shiine iyo taliye Cabdi Warsame Cusmaan dhammaantooda iyagoo garab siinaya taliyahooda, waxaan rajaynaynaa inay kaalintaa ka wada qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka. Waxaa idinka salaamay, waxaa weeye fursadaan qaaliga ah, waxaan ilmaaminaa salaan idinka soo diro taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeelay ciidanka badda waa waax ka mid ah ciidamada qalabka siday dalka. Marka taliyahooda waa iyo taliya Cabaas oo xanuunsan, waxaan idinka codsanaynaa inaad u duceysaan oo taliya ciidanka badda horeyn u ahaan jiray nimankaasna waxaa idinka sidaa salaan, waana iga gudoontaana rajaynayaa. Shamis Cabdigeedi, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.